salaadiinta iyo guddiga beelaha bariga bro oo muddooyinkii ugu dambeeyey shir uga socday magaalada hargeysa shirkaasi oo goobjoog ka ahaa suldaanka guud ee beelaha dega bariga magaalada burco suldaan cabdilaahi suldaan cali muuse oo warbaahinta kula hadlay magaalada hargeysa ayaa baaq nabadeed u diray maamul goboleedka puntland waxayna ku baaqeen in nabad lagu soo dabaalo xiisadda ka taagan tukarraq ugu horrayntiina waxaa halkaasi ka hadlay suldaan maxamuud suldaan mire oo faahfaahin ka bixiya ujeedka isugu yimaadeen halkan waxaan ku fadhinaa salaadiintii beelaha habar jeclo oo uu dhex fadhiyo abaanduulkoodii ama odaygoodii suldaankii guud suldaan cabdilaahi suldaan cali muuse hawsha aanu halka u fadhino waxa weeye inaanu baaq nabadgelyo jeedin iyo guddigii oo guddoomihii iyo xogaayihii iyo xubno kale ay fadhiyaan baanu halka ku joognaa salaadiintii beelaha habar jeclo iyo guddigii halka waxaanu u fadhinaa baaq nabadgelyo inaanu soo saarro soo jeedinno baaqaasoo ku wajahan labada shiqaaqo ee midina ay ka taagan tahay ee soo noqnoqotay gobolka sanaag eriya elef weyn midina ay tukarraq ka taagan tahay waa la akhriyi doonaa baaqa isaga oo qoran waxaanu se guud ahaan aan sii tilmaamayaa waxaan u jeedinayaa dhinacyada dhibaatadu ay ku dhex martay gobolka sanaag ee walaalaha ah in ay u dheganuglaadaan dhexdhexaadinta iyo nabadda inay arrinka nabad ku soo dabaalaan oo nabad qaataan colaadana ogaadaan dhibkeedii bay soo arkeene inaan colaad wax alle wax ay xumaysa mooye waxba aanay kordhinaynin nabad ayaan ugu baaqaynaa sidoo kale dagaalka ka jira tukarraq waxaanu ku baaqaynaa oo ugu baaqaynaa dowladda Somaliland iyo dowladda Puntland iyo ciddii la socotaba maaragtay in arrinka lagu soo dabaalo nabadgelyo oo wadahadal iyo isfahan lagu dhammeeyo shiqaaqada halkaa ka jirta si looga baxsado inuu dagaal aynu dad badan iyo maal badan ku khasaaraa iyo weliba aakhiradaba inuu halkaa ka dhaco intaasi kadib waxaa si toos ah qodobadii ay soo saareen faahfaahiyey oo sharaxaad ka bixiyey suldaan axmed xasan jaamaca bakor isagoona xusay salaadiintii iyo guddigii ka qayb qaatay shirka laga soo saaray qodobadaasi waxayna salaadiintani ganafka ku dhufteen inay taageersan yihiin baaqii nabadeed ee uu soo jeediyey madaxweynaha qaranka Soomaaliland kaasi oo salka ku hayay xaaladda tukarraq waa halkan isugu yimi kadib markay muddo ku shirayeen magaalada Hargeysa salaadiinta beelaha habar jeclo iyo guddida guud ee beelaha habar jeclo waxaanay aakhirkii nuxurkii shirku ku soo gabagaboobay baaqyada nabadeed ee soo socda awalan ilaahay baan subxaanahu watacaala u mahadnaqaynaa waxaan ilaahay ka baryaynaa waa maalin jimca oo saacatu ijaabadeen ku jirtay inuu ilaahay baaqa nabadeed naga aqbalo oo dhegaha u furo dadka ma garanaysa ay baaqaas ku socdo baan ilaahay subxaanahu watacaala weydiisanayn waxaan ku horeynaynaa celif weyn waxaanu sidoo kale baaq nabadeed u duraynaa colaadda ka ogan tukarraq waxaanuna ka codsanaynaa in labada dhinac ee arrintani khusayso bilaabaan xabad joojin iyo wadahadal si looga badbaado dhimasho dhaawac barakac iyo dagaal keena khasaare la xaadle oo aan laga soo waaqsan karin ugu dambeyn waxaanu ku taageersanahay madaxweynaha Soomaaliland nabaddii uu ku baaqay ee colaadda tukarraq dhinaca kalena waxaanu ka codsanaynaa inay aqbalaan soona dhaweeyaan si aan khasaare la xaadli intii dhimatay ilaahay ha u naxariisto waxaa muhiima oo inta nool in loo taliyo waxaan raacinaya magacyada salaadiinta iyo guddida ee goobta fadhiya waxaa ugu horeeya suldaanka guud ee beelaha habar jeclo suldaan cabdilaahi suldaan cali muuse suldaan maxamuud guuleed mire suldaan maxamuud xaaj xuseen nuur
سلطان عبد الرحمن قضح شامع، سلطان أحمد حسن شامع، بقر محمود علي عرب، سلطان يوسف عبد عود، سلطان عبد الرحمن آدم محمد أبين، سلطان مصطفى محمد آدم، سلطان عبد الرساق محمد فارح عماني، وقاس محمود أحمد حرسي، سلطان مصطفى عثمان حرسي، سلطان سعيد آدم حرسي، سلطان محمد علي محمود شبان. هل كاسي سلادين تكون دمين جديدة واحد شو قدومي حقينتي يحبنا كم إذا جديدة مقعيزونين قدومي محمود محمد شامع حقين كيسم محمد إبراهيم يا أبوكر أضي أبوكر عمر آدم دبي. دين عكلا سلادين تو واحد باغ نبادات ودرين بيلها إلى فين أي دريت علادات كسرنا نقطعي وحين أقول باقي إن نبض ميل لوجس ودتشيستو إسلامر كانا دجال كلا توجيو وحين أجرنا بكرفتين إن الحكومة دكلا شقينيان إسلامر كانا ديار يهين إن كلا قيب قاتن حالات النبضين تا إلى فين نقوك حن ليج مسلمين تا معنا در هذا وضع هذا نيا وحن باغ نبادات ودرين نبادات كأهل كا إشغاقو كود حمرتي دقان كعيلف وين ينواحي قيس وحانونا الديارون هاي إنانو كلاشا غينو حكومة دا سومالي لان سواف جريد دا دباتا دا استبا ديراتي تاكالي وحانو كعود صنعينا حكومة دا إن حير بيكتي دا إيو علماء دا هاوشاس جليسا لغا باران ديغو سي آني مركالي أصوار نغن مشكلة دا انت بدن تاقني عبد الصمد شام احمد عبد الصمد جيره تلفاشا كريال مقاله هرجيسه.